habibi waaniga hadda soo qaaday salaam baan ma ka soo qaaday 1200 waan ku soo socdaa habibi bacadlahan soo marayaan ku sayb waka wadnaan ku saybinaya gureygu bacadlahan soo meero maraya habibi waaniga hadda soo qaaday salaam baan ma ka soo qaaday 1200 waan ku soo socdaa habibi wariya inantii aan dibas cunay oo taa gashay meherada bacad la hadee haa bacad la hadee laba woogi way ku daba tagina haye adigu gal ana hurgelaya wax samaynaysa haa igu hal adigu ya el brexi beej kala wadno aniga hal laba woogi true haa salaam aleykum ab sidoo walaashaq ruuxay walaal waan dhawahay ii fariisay walaal qali waxaan doonay walaalo xadbaan walaal bal kaba jaban ma nakhayga sayboodi baan ka weynay buud shidan buudarkay soo qabo buudarkay buud bila buud bi kan chaafay kan sandalkay gadaa salaam aleykum aleykum salaam walaal waa sitay shandada hadda kula soo galay allaay war walaa shandada idi meeda halkana hadda saaray walaal wallahi hadda haka saaro odayga islaad ka uga ibsa shandadii walaa ii sheeg dee lacagta igu jirta hadda kasoo qaaday salaam baan alwalaal maxaan sameeyaa haddaba alla anigana haadaye caawa gurigaygu uma hoyanay maxaan sameeya wataase halkaanaan saaray walaal hadda halkaanaan saaray now alloyadaye calool wareeg weyna haddaba maxaan sameeyaa dee maxaan ka ibsan walaa lacagtoo soo tanaan shadadii baa la ahay odaygaygu hadda kaba u siin lahaa haa bal hadda maxaan sameeya wakaase walaal qaali maxaan sameeyaa baashu waa dad badan talka inaad digta maheene walaal meeshu waa meeshu waxaan islaa meherada halkaas saaro intaad wax eeganaysa meel islaa hadda waa lagu taabanaya bal haddoo kaas waxaan sameeya wallaahi billaahi waxaan sameeya garan maayo haddaba iyo itola waari ahe bal haddoo iskaga kaatiga odaygoon u tegeen da u sheegeen lacagta layga dhacay waan kugu soo noqon doonaa haddaa lacagta helo kaas waxaan sameeya garan maaye ay borseyra saa loo qaaday maanta nu bac taagnane raxanew ka shaqadoo ka yariye halo dee ku guulaystay adigu mucho dadkaa soo bixinayda gal koorka shanaad xagga galbeedka injiriga ah ya jeebkiisa angaaba magaasaad bidix dee kowaysan halaba waagi maad geli karilay maya waa daraday ya waa laga xadayaa tulama suurtagal baa imaka arniu ninkiriga noo soo galay xanuun malaka noo qaad ar meelahaas kaga soo dhacday alaykum asalaam war waa khayre sama fiicnid allah hayaay de waxna celiya kii dhaxanta kaa celinaya waan ku haya abdulkaadi de walaalkan ana xidh war waa xaran waxaad xidha talama yibiye madaxda anaa xidha walaal anaa warqabuhu muxuu kala xidhay waa arhaadhe anigu inaad ermidaa ku sheego hobiyo dooq baan lay moogta haddii aanan kaa hobigayga aanan qaadanin markaasaan caaroonaya oo baraya wadaad bay dhalay moogta dabeedna shayga hobigayga umaan qaataa ya wadaad ba ku dhaay ha markaa inaad arkaa adugu koo ku kala saarane adigu ka ibso kaa kala qaado warkaaga ii qiimeyna deekan waan xidhay inaad ciyaartiga kuwa kale beda ka quruxdo may hobigayga ka dhigtay naftu waxma ku ogolaysaa way ogolaysaa miyaan ka iibiya marka oo waxayga man ka iibiya bal dir waxaad diraysid dir waxaad diraysid imisa walaal diraa ya shan iyo soddon sii daaka waar waan misqaala dirato waa dadka sixirka u jabisay ma weliba abaar baa wadanka soo hesha wadanku waxbaa ka dhacay ma wadankiina waa la shaqaynaysaane ii sheeg walaal bakaasku